وصدح آلدود أو أي أدكت هاي إن لقوا أيو بلشدة سومالية تليفونودو ده حدي لبا كم إذا لقوا أيو هل كم إذا أيان لقوا ينكرين وأك تقول ده بدأ تيك توك الحراي دي ورتب في عينه لكن وحالي أي بدأ والحراي وهل حراي كل يقفل كيسين كعيان ليه مش فريش مش أكو ترتين أنا كوكسوب حسين أنا مر لي فرين أنا كمر كأحتب سنة ساسا لنا تنا جرام كل شيء جاي أنا ما بقى غانب ما له كلام باب جيجا أم كمان ممكن كلام حلا سجن وأنا كسبيت أصير مجرد ضد إلى وأركع له حالة حالة ويل إلى أركعي وهل دور يبرب وصارتي هل كي دور يبرب إذا مركي لقاح يوصدي ناقهن إن ما كان بلاية ناقش كأس كرفول فولا يسلوقة هذا أركان وحالة جاي عروت يريرت إن يكون في النودو اللي ما لقى سوق بكري إن جاران إن قويس كبر بري على داس أوجد العجلة لقاها لي أوجد العجلة لقاها لي أوجد أي قويس كي أبر بري وحاكلوا معنا وجرتوا إن الله وشيء نيو أرتا أنا تيك توك ما استعماله لكن سبحان استعمال عن استعمال وان إكسبيت وحبذا ودولة الربيع اللي قبضتوا بع كهرية وحاجرة إثبت الله بلا ليس كوش قينية وحاجرة ضد فرمشي إسكفران يا ضد كدوينية وأن ليس هيسن وأن دو صبرا وأن اختار صبرا عارف ماذا هبك أقول وتيك توك تيليجرام يوان إكسبيت وبلشت الصومالية أما دلنا الصومالية ده يادو استعمالان sanadii ugu dambeeyay waxaa soo badanayay aaladaha dhalinyarada Soomaaliyeed ee aad u isticmaalaan kuwaasi oo ay ku soo gudbiyaan waxyaabo kala duwan halka qaar koodna ay yihiin kuwa qamaar loo isticmaalo balse dawladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in ay joojisay gabi ahaanba aaladaha lagu kala magacaabo TikTok Telegram iyo WhatsApp dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa aad u isticmaala aalada TikTok sidoo kale aaladda Telegram waa aalad lagu gudbiyo muqaalada, codadka, sawirada iyo waxyaabaha la midka ah sidoo kale ay isticmaalaan dadka dokumentiyada kala gudbisanaya balse ugu dambeyn dawladda Soomaaliya ayaa waxa sheegtay in 24ka bishan gabi ahaanba la xiri doono saddexdaasi aaladood Soomaaliyeena aysan ka shaqeyn doonin dawladdu waxay uuskatay qodobka ah in aaladaha si lagu gudbiyo ama kooxaha argagixisa ay waxyaabo ay ku gudbiyaan ay ku marin habaabinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed qaar ka mid ah dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waa la dhex qaadnay mikrofoonka 5TV ayaa aragtidooda ka dhiibtay go'aanka ay dawladdu ku joojinayso aaladaha TikTok, Telegram iyo sidoo kale WhatsApp aaladahan dawladdu ay amartay in la joojiyo sida Telegramka iyo TikToka iyo WhatsApp أنا waxaan qabaa dawladdu fikradda way ku saxan tahay laakiin xilligeedii ma la gaarin wax badan oo dawladda la rabay inay qabato baa ka horeeya waxaa jira isbitaalo bilaalaysan ku shaqeynaya waxaa jira dad farmashiye iska furan iyo dadka daweynaya oo aan laysan haysan oo aan dawo soo baran oo dhaqtar soo baran oo caafimaad waxba ka aqoon waxaa jira darawaliin ma taqaanaayay gawaari wada oo bilaa laysan waxaan qoran lahaa shaqooyinka faraha badan oo baa ka horeeyeen lahaa in wax laga qabto وصح تيك توك يو متقنا تلغرام كما تيك توك فسهاد بدن بدن يرد اوكي انا دتي واف فسهادي وركس بيت كان دت بدن بنفته كو هي لكن سي مركه هره وعي جلين بي كو قروح بدن ان دك لو سميو ان وحي كو قروح بدن ما ان لغا وانيو مركا كبعد ان غوان لغا سو سارو كبعدنا مركي غوان لغا سو سارو وحي كو فينيد ان وقت بدن لا سيو دت با وحان كو شقيستو مهرد او يهين او كا غنعسدا مركا ان بل لبا بلود سدح بلود ان وقت نو عاس لا سيو laakiin waxaan qaba waqtigeena waa la soo koobay hola badan oo dawladdu ka horeeya ka horeysa oo ma taqaanaay aysan qaban oo laga rabay baana jirta tana garaam kala sheegay in ma baa qaanab meel laga galo baab jeega am kamaan kan kala maxaa la asagin wana kisbiid asin magara dad deele waa arkay la xaalay xaalay wiil deele arkay oo hal door ibar boo saartay halkii door ibar boo isla markii laga xiyuusaday asoo hanay hal ibar kale ku sii darsad markii lacagtaada u jeeda xalaal iyo haaraan ku bedel waay lacagtaada xalaal adoo xalaal u jeeda haaraan ku bedelaysa nin waxa arkaysa maanta 12 mooto wado uu yaqaan sida uu dheelo aawa lacagtu soo shaqeeyo saarana samootidi waxa arkaysa oo lihiinta kuma bedeli karo wax uu haasto mala qaar iyagoo kireysan oo mukireysato oo wan xisbi deganay oo mootooyinka lagu wada qaato arkay marka waxaan waa wax fidno ilaahay in waxaan kabreeyna in laga qabto dawladdan waa ay ku soo baaqday inay joojiso inay naga joojiso aan ku taageersana tana garaam la leeyahay dhigti lan ka maqlay qaabkiisa waas waana waxaan si aan ku fahmay inay dad qaaban ay wax saas ayaa laan taas u fahmanay telegramku maana ada waxa day wax wanaagsan ay ahayn moqta ma aqaldan baa loo bixiyaa ilmaha yar yarka ay aruurta maartay way ku fadno wayaan waxas tii halkaas galaan naagahan in nimankan balaayada qashinka is korful fuula iyo is dhuuqay haday arkaan
waxaa laga yaabaa caruurta yar yarta inay ku fadhoodo oo le meel laga soo qabo karin inay gaaraan ka mid kale waxaa jira leeyahay baabajay ka asagin ugu sii daram kaasna inay joojiso ay dawladdu ya baabajay gaas ugu xun cunug maqad ama fasalka 10 meesha uu laga rabo inuu akhriyo asoo fariisanaya koox koox loo dhiila ma fahan marka kaasna waa u baahan in la joojiyo asagan markii ay wadada dhexdeeda saas ay ku sameynayaan oo las duubayo aad arkayso bal ka war qiyaas intee in leeg ayay gaari kartaa marka fisqiga ama xumaanta intee in leeg ayay gaari kartaa dawladdu way ku maasan tahay waa bogaadinaynaa arrinkaas aad iyo aad iyo aad ayay u bogaadinaynaa maxaa yiraahdaa ii sheeg qamaarka waa xaaraan bataatanba run ahaantii waxaa goobjoog u ahaa mise aan arkay qoys ku burburay aaladaas awgeed lacaga laga helay awgeed lacagta laga helay awgeed ayaa qoyskii u burburay waxaa kaloo micnaha oo jirto in loo waashay dad ee dhimirka ay maxaa la isheeg ay u beelan nin badan lacaga uu ku shubay kadibna uu waayay oo helay isla markii uu waayay dhimirkii uu waayay qoyskii waa burburay waxaa burburay waa aaladaas waa waxaana sabab u noqday aaladaas ayaa sabab u noqday aaladaas waxay dhalashay ay faafisay mustaqbal xumo xaggii waxbarashadii dhallinyaradii oo ka hareen dhaqan xumo iyo caadooyinkii aan lahayn iyo diinta islaamka ay qayb kaga dhaawacdo oo ah inay dhallinyaradii soo qaawiyaan khaasatan dumarka waxay dhalisay fasahaad fara badan oo la xiriira xagga iyo rusocodka markii aan fiirino iyo qofka qaabka uu dhaqmaayo maadaama dad islaama naha oo dhaqan gaara ah leenahay waxay saameyn ku yeelatay sidoo kale oo aad iyo aad ay u bedeshtay xawaasha u degan dadka iyo diinta khaasatan dadka soomaaliyeed taasoo dhallinyaradii ay xagga madaxa sii rabaan u jaranayaan qaabarkay rabaan dharka u xiranayaan dumarka aysan 90% goobaha caruusyadii isu qaawanayaan telegram iyo tiktok waxaa waayey dhallinyarada waxaa ugu badan oo haleeyay waay telegram horta meesha ugu fisqiga badan ee dhallinyarada soomaaliyeed ay daadsan yihiin waay sababtoo ah gabar caruur waayeel wax walba meeshaas waxaa waayey wax kala reeban ma jiraan waxaa waayey fawaaxisho iyo fisqi wax walba yaalaan wana kisbiidna maxaa la yiraahdaa sidoo kale asigana waa qayb kaloo ka mid a micnaha waxyaabaha halista ku ah dhallinyarada soomaaliyeed ee maxaa la yiraahdaa shaqo bilowga oo wax inay abuurato rabto shaqo inay abuurato rabto wax laanti badanay ku waayeen marka mar hore ahee dowladda waxaan dhigi karaa waa lasoo daaday saa daraaddeed marka waxaan ku codsanaynaa dowladda si degdeg inay ku xirto si hakad xitaa lama rabo si toosa inay waddanka ugu joojisaa loo baahan yahay niyow horta aniga tiktok ma isticmaalo laakiinse waxaan isticmaalaa onex speedka ciyaaraas waa isticmaalaa xalay ugu dambeysa ciyaaraan saadaaliyey laba dooraan saartay labada door waa laga cunay marka lacag intaas ka badanoo ku waayana waa jiraan dhallinyaro badan oo saaxiibada iyoho kumanaan doorar ku waysana waa jirtaa meelay u raacanaysana maanta ma taqaano marka hadday nus doorar bixiso haddii ay tusaale ahaan ay 100 dollar bixiso waxay helaysaa maalin waxay helaysaa 10 dollar waxay is leedahay marka meeshan lacaga laga sameeya waxay ku weynaysaa marka lacaga badanoo ku weynaysaa marka 100 dollar oo kale ma gaasho 100 dollar oo kale ku weynaysaa waa isticmaalaa